maanta diyaar ma u nahay inaan ka qayb qaadano halganka guud ahaan dalka ka socda gaar ahaan galmudug inaan ka qayb qaadano diyaar ma u nahay bisanow beesha bisin samadoor oo kamid ah beelweynta maxamuud hiraab duduble ayaa taageertay howlgalka ciidamada xooga dalka ee ka dhanka al-shabaab iyo dadaalada madaxweynaha ee howlgalada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya beesha oo kulan isugu timid magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ay si buuxda u taageersan tahay dagaalka ka dhanka al-shabaab iyaga oo tilmaamay in dowladda ay ku gacan siinayaan sidii ay ula wareegi lahayd deegaanada beesha ay degto oo ay maamulaan al-shabaab anagu waxaan ma aragtay in maxoo ay ka dhalanay hawiye waxaan ka nahay hiraabna waxaan ka nahay maxamuud hiraabna waxaan ka nahay business samadoor waxad same inta kadib aniga oo ku hadlaya magaca beesha waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa howlaha ka socda wadanka in maxuu ay hore loo sii wado insha Allah waxana ma aragtay si rasmi ah iga dambeyn doona aqoon yahanada iyo oqaasha beesha maanta waxa meeshan ma aragtay fadhiya dhalinyaradii iyo aqoon yahanadii iyo saraakiishi beeshu ay lahayd ulama udiinka intaba way ku dhantahay rag iyo dumar way ku dhan yihiin ma sha Allah marka waxaan idin leeyahay hal loo diyaar garoobo howlaha noogaga aadan arrimaha socda waxaan isugu nimaday waxa weeye inaan muujino maxuu ahay taageerada aan dawladda u hayno hiiliyaho intaba inaan la garab taaganahay una diyaar garoobayno maantana ujeedadeena aan isugu nimaday waxay ahaaday inaan muujino muuqaan isugu nimaado iswargelin anaga dhaxdeena iswargelin waay aan isku wargelinayno inaan u diyaar garowno saan isu garab taageerno dawladda si aan uga soo bixileyno booska maarta nooga haboon nuucay noqotaba yaani ha noqoto ciidan ha noqoto dhaqaale ha noqoto taageero wadaaba inaan yaani dawladda maxuu ahaa garab taaganahay wasiir dawladihii hore ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dawlad goboleedka galmudug Cabdullaahi Xasan Nuur Kabaqori oo shirka gabagabadiisa ka hadlay ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka ay kula jirto al-shabaab شركان وشركي أجهري جوجشان جوجل كلا كدمي نيسا جوجشاس وحاول جوسو هشان لو كلا قاتي خوبكي يو سندي كده تدور ملتري أيها الكلام لو قايب صدي شركة هذا كل حاجة إن شاء الله أسبوع جديس نوع وحاضر كدونتان أنا وجوجنا قل مدوق يمشي الله وترى قلي بيشوا ديال جرودي waxay kale ka taasiinaysaa raggii ku shahiiday deegaankii caal la hele raggii ku shahiidana way ka taasiinaysaa iyo guud ahaan ciidanka dawladda wixii uga dhintay khawaarijta inta ka bacdi waxaan rabnaa Soomaaliya waxa la yiraahdaa war la qabaa xiisa ma leh beelweynta maxamuud hiraabna waxaan rabnaa iyaduna inay sidii dawladda way garab taagan tahay dawladday kamid tahay wayna garab taagan tahay ayadana dhexdeeda waxaan rabnaa inay ismuujido ay garabka isqabato oo cududeeda ay midayso shir guudna insha Allahu taala wuu dhici doonaa shirar guudaa dhici doona oo beesha maxamuud hiraab waxaana lagu soo bandhigi doonaa oo lagu miday doonaa guud ahaan ciidamada iyo hubka lagu soo bandhigi doonaa وانا لدغاقي دونا مانتا ديار ما انهي انان كا قيب قادانو حلقنكا غود اهان دالكا كا سودا غار اهان galmudug انان كا قيب قادانو ديار ما انهي هربسنو مانتا حلقنكاس انان كا قيب قادانو رغ يا دمر ديار وا انهي سوما maalmihii la soo dhaafay waxa jiray kulamo ay yeelanayeen beelaha Soomaaliyeed kuwaasi oo sheegayay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dawladda ay ku garab taagan yihiin dagaalka al-shabaab Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho